daawadayaal ku soo dhawaada jurnaalka caafimaad maanta waxaan ka hadlaynaa shahwada xasaasiyadda ee dumarka gubta xilliga galmada marka hore hadii aad ku cusub tahay jurnaalkeena subscribe dhe share garee qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga shahwada xasaasiyadda ee dumarka gubta waa xaalad aan badnayn taas oo ay keento protein laga helo shahwada ragga ama biyaha ragga dhib weyn u geysata dumarka waxana inta badan dumarka qaar ee ragga shahwadaas leh ay u galmoodaan lagu arkaa calaamado kuwaas oo ay ka mid yihiin gududasho, barar, xanuun, cuncun iyo gubasho xubinta taranka ee dumarka ama farjiga. Calaamadahan waxa ay soo muuqan karaan kadib 10 ilaa iyo 30 daqiiqo isutaga lamaanaha ama marka ay galmo ay sameeyaan kadib. Calaamadahan caabuqa ah waxaa lagu arki karaa meel walba oo jirka dumarka ka tirsan ama meel walba oo jirka dumarka ah oo shahwadaasi ay gaarto. Dumarka qaar xanuunkan gudaha kiliya ayay ka dareemi karaan, halka dumarka qaarna ay ka dareemi karaan dhammaan xubnaha jirka oo lagu arko qufac, hindhiso, neefqaad iyo maqaarka oo cuncun fara badan keena dumarkuna ay inta badan ay isxuqaan. Waxaana lagu arki karaa xanuunkan lamaanaha marka ugu horeysa oo ay kulmaan ama ay jamaac ay sameeyaan ama si soo booda ah ayay isugu arki kartaa haweeneydu cuncun ama calaamadahaasi. Caabuqan waxaa inta badan lagu qaldaa infekshanka xubnaha taranka dumarka iyo xanuunka galmada lagu kala qaado. Waxaa inta badan dumarka iyo lamaanuhu marka ay arkaan xanuunkan ama cuncunkan xubinta taranka ay sheegaan in uu ku dhacay xanuunka lagu kala qaado galmada. Laakiin waxaa sidoo kale jira dhaqaatiir badan oo iyana sidaasi ku qaldi kara. Marka la sameeyo baaritaan guud oo caafimaad, waxaa la ogaan karaa in xaaladan ay jirto. Xaaladan waxa ay waxyeelayn kartaa wada noolaanshaha lamaanaha iyo jiraddii ay ubad ku dhali lahaayeen. Laakiin haddii ay dulqaad muujiyaan uraysiga, xasaasiyaddan waxba uma dhibto oo hooyadu waa ay dhali kartaa awlaad haddii Alla uu siiyo. Waxaa jira dhaqaatiir qaar oo sheegaya xanuunkan oo sidoo kale loo yaqaano system allergy in uu dhibaato weyn ama uu adkeyn karo in dumarka qaar ay uur yeeshaan. Inkastoo allergigan uusan saameynin in dumarku ay uur yeeshaan, haddana calaamadaha qaar ayaa awoodda ka tiri kara biyaha ragga. Dhaqaatiirta qaar waxay sheegayaan in allergigan uusan saameyn ku yeelan uur qaadista haweenka haddii Alla uu siiyo. Haddii biyaha ninka laga helo allergigaasi, islamarkaasi lamaanaha gabadha iyo ninka ay damcaan inay isu galmood ay sameeyaan uurna ay raadiyaan, waxaa sidoo kale jira hab kale oo gaar ah kaas oo loo yaqaano fetal fertilization ama IVF. Nidaamkan ayaa waxa uu yahay nidaamka looga soo saaraya ragga biyaha kadibna la marinayo sheybaar marka la daweeyo proteinkaasna laga saaro in intaas kadib lagu duro ama lagu dhuxshubo xubinta taranka ee gabadha gaar ahaan makaanka taas oo caawimaad ka geysan karta in biyaha ninka laga saaro allergiga kadibna iyaga oo nadiif ah lagu talaalo minka waxa ayna tani ay ka caawin kartaa in biyaha ragga laga saaro allergiga la daweeyo isla markaasina iyaga oo nadiif ah oo caafimaad qaba lagu talaalo gudaha minka halkaasna ilmaha ay ku abuurmaan nidaamkan waxa la yiraahdaa fetal fertilization ama IVF haweeney walba oo isaga shakisa xanuunkan waxa muhiim ah in ay la kulanto dhaqtar si loo xaqiijiyo daawaynta xasaasiyadda shahwada ee dumarka ilaa iyo hadda ma lahan dawo loo isticmaalo oo dhameyn karta xanuunkan laakiin waxaa lagu yareyn karaa isutaga oo la xadido biyaha oo aan xubinta taranka lagu shubin iyo isticmaalka daawooyinka xasaasiyadda intaas haddii ay sameeyaan lamaanaha waxaa macquul ah in xanuunkaas uu ka tago islamarkaasina uu ka yaraado waxaa jira dad badan oo marka ay la kulmaan dhaqtarkooda aanay si wanaagsan ugu sharaxin xanuunkooda iyo waxa uu yahay maadaama xubinta taranka uu yahay meesha laga hadlayo waxaana taas dhibaato ay ku keeni kartaa qofka xanuunsan in xanuunkiisa la daweeyo waxaa wanaagsan in dadka intooda badan marka ay u tagaan dhaqaatiirto in sida ay tahay ay ugu sharaxaan xanuunkooda si wax looga qabto waxaa inta badan la arkay dumarka qaar marka ay yimaadaan xarumaha caafimaadka gaar ahaan ay la kulmaan dhaqaatiirta kuwa ragga ah inaanay xanuunkooda si sax ah aanay u sheegin
maxaa yeelay waxaa xanuunkan calaamadihiisa ka mid ah guduudasho xubinta taranka, barar xanuun cuncun gudaha ah, iyo gubasho xubinta taranka ee haweenka ama farjiga. Waxaana intaas laga yaabaa dumarka qaar inaanay sheegin, laakiin haddii ay sheegaan oo dawo la siiyo, taas waxa ay ka caawin kartaa in haweeneydu ay caafimaad hesho. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socoshada janaalkeena caafimaad. Waxaan filayaa markan in aad fakar fiican aad ka haysataan shahwada xasaasiyadda ee dumarka gubta. Waxaana inta badan dumarka qaar ay dareemaan cuncun iyo xasaasiyad iyo xanuun badan inta galmada ay socoto ama 30 daqiiqo kadib marka galmada la joojiyo. Waxaana dadka qaar ay sheegaan in ay xanuunkaasi uu yahay xanuunka lagu kala qaado galmada, laakiin marka dhaqtar ay la kulmaan intaas oo dhan ma jiraan. Waxaan filayaa markan inaad aragti wanaagsan aad ka haysataan shahwada xasaasiyadda ee dumarka gubta xilliga galmada. Fadlan, si aad mowduucyo kale oo cilmiyeysan oo ku saabsan caafimaadkaad u hesho, rukumo janaalkan subscribe, share, garay. Qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga.